inaan ka hadlo sidee walwalka laysaga ilaaliyaa ma dhici kartaa inaad ku noolaati nolol deggan oo walwal la-aan ah oo stress la-aan ah oo aada faraxsan tahay oo wixay ilaahay ku siiyay aada ku qanacsan tahay mase jirtaa asbaab caawisay nebi maxamed sala allahw alay w selam iyo saxaabadiisii iyaga oo nolol naga liidata marka la fiiriya xagga dhaqaalaha ku nool naga nool fiicnaa oo naga farxad badnaa oo naga niyad fiicnaa ma jiraan marka waxyaabo ku caawin kara qofka dhallinyarada ah qofka waalidka ah qofka shaqaalaha ah ee ganacsatada ah in uu wuxuu haysta intuu ku farxo oo ku qanco niyadu u dhisnaato oo uu isu maleeyo qofka adduunka ilaahay u nicmeeya oo ugu badan inuu asaga yahay oo uu raaxada noocaasa qalbigiisa ku noolaado

oo la dhihi karo waa kiniini weeye haddaad daawadaa qaadatid oo aada si regular oo rasmi ah u qaadatid waxaa ballan ah inaad ku noolaatid nolosha adduunka ugu degan iyo farxadda ugu badan haddaadan xataa wax weyn oo kugu filan ama kaa badan aada haysani waa xaqiiqo weeyi maxaa ka mid ah marka qodobadaas waxaa kow ka ah shalayna masalada waan ishaaray الخشوع بالصلاة صلاة مركاة كن صور كان حقرحن كليئة صلاة هذا خشوع إلهي وحلي يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ماكو جرت استعينوا بالصبر والصلاة لوضع أيضا وحمدك من الله وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين غفك أن خشوعين صلاة واقرأتها إلهي وحلي وحدك كالميسة صبر iyo salaad sabirka waan garanay qofka markii mushkila ku dhacdo hadduu sabro mushkiladii way ka fududaata laakiin ma shanu sala salaada maxaa meeshaan keenay salaadu waa daawo weeye walaa arw nabi maxamed sal a am wax lala yaaba ma aha markii muruga ku dhacdo xadiiski abu dauud hadday muruga qabato wuu tukan jiray nbig sal la slam wuxuu ley arixna bihaya bilaal bilaalow noogu raaxe bal ka waran qof markii muruga qabato intuu istaago markuu allahu abar yihaahdo niyadiisu intay degto oo uu farxo iloobayo murugadii oo dhan ka waran waa qof salaada ku khushuucayo wuxuu ahrinay weeykuraaaysanay wey ku raaxaysanaya laakiin haddaad noqotay wadaadkii yiri oo kale wadaadda uxalay salaad tujiyey markuu ka baxay ayaa ninku daba tukanaya wuxuu yii sheekh salaadii qaar baad ilowday marka wuxuu siiyey malaha war ninkaan waa nin fiican oo uwu khushuucsanaa suu yihi sideyd ku ogaatey suu yii markaad salaada gasho beer baan leeyahay oo beertaan aadi jiray markaan beerta wuxuu yi tago oo aan nimanka shaqaalaha kala habeeyo oo wixii maanta go-ay aan soo qaato ooon soo noqda baad ka bixi jirtay maanta anooma beertii gaarin baad ka baxday marka waxaan ogaaday buyo half baa salaadii kaa maqan

wuxuu rabaa salaadan inuu ku dhaafiyo oo aadan daawo ka helin oo niyadu kuugu degin oo aadan ku khushuucin oo aadan ku raaxaysanin ee salaadii inaad welwal ka qaada iyada lafteedii oo ayadiiba mushkilo kugu noqoto oo hadhow ay kuga adkaato marka qofku markuu istaago wuxuu isku mashquulinaya markiiba naftiisu inay baxdo inay baxdo wuu isku mashquulinayaa salaada marka haddaad rabtid in niyadaadu ficnaato oo aada faraxdo oo aad heshid meel aad ku nasato salaadu ha noqoto meesha aad ku nasato masaladaasu masala xaqiiqa a weeye masalada labaad oo u baahan inaan daa'imno haddii aad tahay qof welwal ka baqaya ama walwalka raba inuu iska ilaaliyo waxa weeye adducaa markiy walwal ku qabto oo mushkila kugu dhacdo oo aad dareento in aad dhibaata ku haysato gacmaha intaad taagatay rabbi hoos fadhiiso walahi maa acdama ducaa خاصة عند البلاء واحد دعوين كوين مجرو مرك يقف كل بعات هيسته خاصة قلق ولول مركو هيسته وعرق سال قرآنك وحلا وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ربي وحي بريه وإن كأجيبيه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب بل القرآن هو يا وحلي وادعوه خوفا وطمعا وإله بريه أضع الدمع السن أضع كبقية بري saxaabada nebigu maalin buu u sheekeeyoo wuu ku yiri awuxuu yiri duco aada alla baridaan ma jirto ilaa waa lidinka ajiibayaa say dheheen ida nukir walle marka waan badinaynaa s allahu akthar ilah baa kasii badan hadaad badiso ilaah baa kasii badan w ku sii badin laakiin ducada haddaad dareensan tahay inaan ducada lagaa aqbalin haddayna ducadaadu qiimo iyo macno weyn kula lahayn waxaad fiirisaa aadaabta ducada kaa maqan aadaabta ducada waxaa ka mid a markaad ducaysanayso in aad boqolkiiba boqol hubto inuu ilaahay ka aqbalay oo shaki kaaga jira yaa ikhwaani waxaad fiirisaan nin sharaf leh oo familkaaga ka mid a oo waxaa jira markaad wax weydiisanaysa aadan ka shakinaynin inuu ku siinayo ma hebel baa intaan u tagu waxaa ii diidaya maxaad <muchalmane> u maleynaysaan allihii rabbigii kownkan abuuray ee diiqsinimada isku ammaanay ee yirhi addoonkayga hadduu gacmaha ii taagta waxaan ka xishoodaa inaan ku soo celiya iyagoo maran maxaad u maleynaysaa hadday niyadaada shaki ku jirin oo aada isku hubto allah wuu ku siinayaa wiil waxaa jira dhallinyaro ah oo indhaha ka jiran indhaha marka wiilku wam wax weyn ma arko

maras soo nabigu ma dhihin sall selm biyaha zamzam waa wixii loo cabo baa laga helaa anu biyaha waxaan uniyeystay indhahaas ilaahay inuu iigu caaiyn igu caain wuxuu yii markii xajkii u dhammaaday wiilkii waxaan geeyey isbitaal anoo rabo bal inaan fiiriyo wiilka niyadiisa inuu ilahay u qaaday dhkhtar baan ugeeyeyuyii walahi wuuu indhhiisa waa waa sidi ilaa <gumpp> ku abuuray datarkiibaa yii weligii wax kuma dhicin sycilen iyo nadiif u yihiin markaasaan waxaan ogaaday buu y wiilkani niyadii iyo kalsoonidii uu alle ku qabay buu alle ku irsaaqay mar haddaad aaminsan tahay noocaas yaa rabbi haddaad ahayd walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan o xaqiiqo weey waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a en mar baa nxaaskayga oo uur leh

ilaahay iska tala saaranayooo iskana gabadhana niyada u dhisyn waxaan iri fajrka salaada fajarka intaan la gaarin baad dhalaysa insha allah ilmihii wax yar kadib way foolatay wallahi ma rumaysan kartaan hadda cunugta dhalashadeedii waxaa ku qoran salaada fajarka waxaa la aadaamayey markay tahay baa la aadmynbaa dhalashadeeda ku qoran ina dhalatay

wuxuu ku leeyay w war wa hawshaan hawsheeni weeyaba anagu gacmahan taagana yaa rabbi wax o dhan wa lagu kala kacayaa hadduu qofku marka iimaanka noocaasa qabo kalsoonida noocaasa qabo markuu walwal iyo culays iyo bresshur iyo xoogaa kurbo dareemo gacmuhu taagtaa ilahy baa u kala wixi o dhan kala kala hagaajiya masalada saddexaad waxaa weeye dikrullah markaad welwal dareentid marka aada kurbo dareentid markaad dhibaata dareentid gurigii baa wax si ka yihiin carruurtiibaa si ah noloshaadii baa cidriiri ah waxbaad dareemaysaa kur baad dareentay intaad fadrhiisatid daqaa'iq ka kooban ood alla hor fadriisatid alla xus waxay dheheen culimadu waxay dhihi jireen laa qalaqa yasmudu amaama dikri lmustamir dikri joogto ah wal wal hor istaagi kara ma jiro dadka qaar baa waxay u malaeyaan dikriga keliya inay culimmadu yaqaanaan waxweyn oo culimmadu yaqaanaan war haddaad tidraahdeed keliya intaa fadhisa subxaana allah waxaa layihi kalimaadka ugu nafciga badan dikriga oo ugu hagaagsan oo ugu awoodda badan marka qur-aanka laga soo tago waxaa weeye subxaana allaah alxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah allaahu akbar intaad fadhiisateyd intaas ku celceli waxyaabaha dhacay oo qisaska aan la yaaba waxaa ka mid a gabar baa beri noo timid marka waxay tiri sheekh hurdada saddex sano oo hadda lasoo dhaafay hurdo aan seexday mma garanayo oo weyn waa gaba dhakhtarad aho soomaalia weyn marka waxay tiri waan waa wax man welwel lama hayo waay tiri markaas dhaho sehurdada way tgeysaa marka nini baan cunaa ninga markaan cun hameen baan seexanaya laba hameen dhatarkaan ku noqon eini kal i soo qoraya gabadha rafaadka iyo dhafarta ka muuqata baadyaabs marka xogaa qur-aan baan ku akhrinay waxaan ii markii wel wel markaad seexan weydid oo hurdadu kaa tagta maxaad samaysaa waxay tiri waxaan sameyaa tv gaa iska kor fadhiistaa saa u kor fadhiyasuba caruurta igu soo kacaan ma seexanayo hurda igama imaanayso waxaan ku yihi caawa markaad guriga tagtid oad cishaha tukatid oo shaqada guriga aad damaysatid intaad fadhiisatid oo salli aad dhigatid oo aada suuratulbaqara daaratid qur-aan dhagaha gashatid سورة بقرة دار لجها قشو فريسو ديرين تنو وحصاد لجها تا بركن ماشى فريسو وحد كل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إلى اي إك هاجت ما ذهورته هدا هورتك قو قبته ما عاجز سرته أذن ماشى صحيح والله قبلي وحيت لي همين كي يقدم لي سورة waan fadistaa qur-aankaan dhagah gashaa suura baara waan fadiistaa waay ti markaan xoogaa wado subxaan allah al waxaan kusoo kacawt ub wag r aw waaaleeiriga alirwoodiis dhalinyarada qaar ba waxay ku le wati maanagaa diri u hayna wr adaad wtiaayn maaaga waxaan dhahaa abayaaha markaad guriga joogtid caruurtaada markaad time out sns والله هذا وريا مس سمينة سوا حن مس هاي وحن قبتي one two three سوا ما وحد هذا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وأتوب إليه اللهم صل على محمد يا حي يا قيوم تنك وعدمات لأن يرد مركا حتى بره جيم كبره قاسان هذا كورا سبحان الله مركا هذا one two وسكدي جسنين خطرة سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ده الكور وذكر وقتنا كام بحن كام بحن مر وعجيب واي ذكر وقت اللوم واي وعبادة كلية وأن أبا هنين وقت القرآن وأن تقال هنين وحق أبا هنين وأن أبا هنين فراق أبا هنين كذا مركب كجرتين يا صدح لقاعد تكون دريش ده أما كرتا سبحان الله والحمد لله والله أكبر هذه كرتا ما حكى في عن إصبر نفط هذا كتر مسألة أفراد وحوي حصن الظن بالله وحنرو البف لا تا وحونا كسن إن هليش والولك وح كان سي سبع وحماشقت في لنا يسيدوين وحونا الله كفلو وحل النبي الله يعقوب عليه السلام مرك ويلك يوسف لواي هذا الذي يرى ما فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وحلية يا بني اذهبوا فتحصصوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله فيني اني اعلم من الله ما لا تعلمون ويلك موسى هيلين بالير مركو كلمات كاداهي مركو ويلكي كالا لواي هذا الكلمة حصلتان فصبر جميل عسى الله ان ياتيني بهم جميعا صبر وي وناكسان الله نوحى نكر يا انو ويلاشاي ذي اي كانوا لما يقولوا الله كان بلي وحده علوم الايدز وحيدها مرها داد الله سينا يا الله كما قاذينيو النبي صلى الله عليه وسلم الا انا عند حسن ظن عبدي بي انو اضن كي وحو اي ما ليست haddaad tidraahdied waa rabbigay wuu i arsuqayaa wuu i caafinayaa wuu i gargaarayaa wuu i kaalmaynayaa wuu i korinayaa wuu i caawinayaa ima dayacayo haddaad dhahdeed wallahi inuusan ku dayacayn kuma dayacayo laakiin haddaad aaminsan tahay in uu aada dhibaatoonayso oo mushkilo kugu dhacayso oo wax kugu dhacayaan waad dhibaatoonaysaa qodobka shanaad waxa weeye waa muhiim cish xaadiraka wakhtigaaga aada joogtid la noolo waxad iska ilaalisaa wax tegey inaad ka walwashid iyo wax soo socday inaad ka welwashid maalintaada shaqada kuu taala haddaad ku mashquushid ma welwalaysid ma walwalaysid qof walwalayo warayso nin ba waxad arkasaa isla hadlay war maxaa kugu dhahay wuxuu ku leeyahay niyahuw islaam baan guursaday oon jeclaan jiray oo labo sano ka hor baan furay na sibuu ka welwalaya laba sano kahor buu furay ugo midaa wuxuu ku leeya gabarh aan jeclaan jiray baa nin iga guursaday taasuu kawalwalayaa fiir war wax tegey islaan aafurtay mid lagaa qaatay dukaan dumay wax tegay oo mustaqbala doon degtay niyadaadaha raacinin wixii maadi ahoo tagay waa tilka ummatun qad khalat way tagtay intaad ku ribdid intaad box ku xirtid wixii tegey waxaad ka qaadataa keliya khibrad wax kale al ka faa'idaysa مستقبل كا اللق سكوترا مركو ضايعيه. مو اكيد عليك. ما وقت يا جوكت حاضر كا يكون مشغول. مساله ذا لحد. وحويه واجه المخاوف. وحا اتكو باقيسو أول والككو هيا ها هور تاجنانيني او السماء وفيس كراي وكجذب. حقيقه وحا وحا مركي اد قشيد وقعنت اللقش وفودانيه. soomaalidu soo ma dhihi jirin muxuu ahaa gabay hadalkii ahaa ma helo guusha nin aan holliynin haddaad waxa samaysid dhalinyarada qaar baa waxu ku lee guurka waan ka baqayaa wuxuu haystaa wax weynan badan oo laga baqayo war guursa adeer ha ka baqin iskuolka wuu ka baqayaa war adeer ha ka baqin aad fiiri guuritaankuu ka baqayaa magaalada n u ka guura ha ka baqin adeer guur هذا وحي السماء إمام ابن تيمية أيات تشويش الغفرة والوحرية والودلية والسان مكاسو حجري ماذا يصنع أعدائي بي أنا عذو لكم حيو كران. إن قتلوني فقتلي شاد هدي إدلان دلك وشي نمو وإن نفوني فنفي صياحة هدي مسافريان مسافروس كي وإن سجنوني هدي حران فسجني خلوة وحامن هلي وقتا إله كل خلوة وضع. mda ysnc bi adi anا rajul jant fi qalbi anuu nin baanahay jannadiisii dalxiiska ahaa waxay ugu jirtaa qabiga waabi byadi rabi albigayguna gacanta alo ku jira ma jiro qofi ntrol ara qodobka todobaad tab awaqi waaica aad ku sugan tahay a naag waxaan ma haysto waa iga maan yahay h famiilla waxaa arkay isku furayo ku baaba-aya daagta dariskaa baawurka loo gaday soomaada arag dahabki haysata sooma ada arag war waaqiceeda iyo waaqicaaga sooma kala duwanaa ninkaaga iyo ninka isku inkamiya waxaad dhic karta nin ganacsada a inuu qabo nin lacagle inuu qabo adigana ninkaaga biilka reerk uusakabadinarin marka waaqicaaga wax ku baysare masalada sideedaad waxa weeye isnacilibtisaama waxaad barataa sida loo farxo oo niyada loo hagaajisto oo waxa ha loogu faro masalada waxaad kaloo barataa sagaal nisyaanka halmaanka waxladaho hadday wax kugu dhacaan lmnaaa cumar ibn cabdicaiio waaal habeenkii o dhan salaad utaagna oo salaadii fajarka soo tukadoo lugaynaya nku dhacay u hurdooday jidku socdaa ninbuu ku dhacay nink markuu ku dhacay ninkii baa intuu qabtay iyo wuxuu ku ama anta warmandhool baa tahay naga leexo waa miirmminiin كسوي لا لست أعمى ما إندول ما إيه وردي سيا سيف تعطوا حد عينك يرودلو سوهم حد عينك يرودلو سو حكي مين المغلين سو محوير سؤال وأنا قد جوابي وش المشكلة وحويد ما إنول بتاع أنا وما حكوا إنول وأنا ما أعطي دي لكن هدات كابود وهبل بافيري هبل باسلانت إلى دافعي هبل بسائيري حاجة كبحضي وحبال لا يغشها جاي هدات كجر تتكلية والوالآ waa qiila waqaala iyo waa la yihi ahi wixii kugu dhaca halmaan meesha uga tag masalada ugu dambayson kusoo khatimaa waa we oo tbaad asil maaaniy xubi hadaad rabtid inaada welwelin waxaad noqotaa qof wax jecel odayaau markaan dhaho jacaylka way mlaakeliya inaan l iamjela ilaamaha keliya ma ahane alla jeclow oo nebigaaga jeclow oo qur-aanka jeclow oo wlaadaada jeclow oo xaaskaaga jeclow oo muslimiinta jeclow oo mudq wax kaste oo ilaahay abuuray oon macsiyo ahayn jeclow waxaad noqonaysaa qof degen oo cugdad la-aan ah oo niyadiisu fiican tahay oo wax jecel baad noqonaysaa laakiin haddaad noqotid qof waxnaca oo karaahiyaysta oo cugdad qaba waa isla hadlaysaa mar walba dadku maxay ku leeyihiin dadku maxay kaa sheegayaan yaa ku necab yaad ka hadlaysaa

كلمة ده وأكو جاء على هيدا ما المناسب أو أديكس. أنت سأقول جزاكم الله.